waxa og tihiin in ay heshiis golaha wada shaqeyn qaran in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalqadan mufraqay ku wareegayo ka bixinaayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray marka heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taalaa wasaaradii fulin lahaa hay'adii fulin lahaa dadkii fulin lahaa waa kuwan marka waxaan rabaa cid waliba meesha ay ka lahayd inay u diyaar garowdo fulinta heshiiskaas wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay kulahayd ay uga qaadan lahayd inay sida institutionally inay u diyaar garowdo ayaa la rabaa waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed ayan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiini baa la waxaan rabaa markaa inaan xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraas iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd madaxda u noqon lahayd awal hore muddadaas dheer aan ku soo jirnay waad ogtihiin shacabkeennu isaga marti ah annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid chaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonaynin ayay maanta haystaan dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday ama de fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye wixii aan malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa marka si kastaba ha noqdaane dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sidaa la isugu soo qanciyey dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursadaas oo soo martay oo maanteertaan diyaarka u ah annaga marka xukuumad haddaan nahay waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii sameyno hay-adihii fulinteeda arrintaa waa la inaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay-adaha iska loodhnay ka soo dhammaato number two waxaa waxaasoo dhan ka horeeya xoreyntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugeysa marka kacaan siyaasadeed cusubba noqonaya laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeyay ayaa noqonayna haddii la yiraahdo taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno